مستقبل رون كهذا الكرو قاده قراد كبول شدا كان فوق حالة دابور مستقبل ورباهن وحدستا habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka habeenay mustaqbal qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo xaqiijisay kiisas cusub oo coronavirus ah waxayna sheegtay tirada guud ee dadka qaba COVID-19 ee Soomaaliya inay gaartay 221 ruux wasiir dowladda wasaaradda cadaaladda Hirir Shabeelle waxa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas oo la xaqiijiyay in laga helay coronavirus masaajidada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho oo maanta la xiray kuwaas oo aan lagu dukan salaadii Jimcaha ciidamo dheeraad oo la geeyay soodinta Soomaaliya iyo Ethiopia waxaan ciidamadaasi lagu amray inay fuliyaan amarka lagu joojinayo qaadka laga soo geliyo Soomaaliya dhanka Ethiopia walwalka ugu badan ee xal in loo helo loo baahan yahay isla markaana uu sababay coronavirus waxa uu ku sheegay in 8 qodob oo la xakameeyo in cudurka wax looga qaban karo isagoo tilmaamay in 8 qodob ay sii taagnaan doonaan waa warbixin ka hadlaysa in coronavirus laga dhaxlay 8 arrimood waxa uuna saameyn toban ku yeeshay 210 dal ganacsatada magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay joojiyeen dalabaadkooda ganacsiga sabab la xiriirta COVID-19 guryihiina iyo ganacsigiina waxaa damaanad qaadaya ciidamada waa ku laaban kartaan ma loo daba fadhiyo arintaasi ma loo daba fadhiyo wax dhacay ala xalina kadib ala isku laabanay ma loo doow fadhi taas dawladda damaan qaadayso waa gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida oo shaaca ka qaaday inay ku guuleysteen xabad joojin ay u sameeyeen beelihi dhawaan ku dagaalamay walaween akhbaraadka dibadana waxaa dhageysan doontaan hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO oo saacad walba diiwaan gelinaysa dadka uu xaleelay coronavirus ee ku nool guud ahaan caalamka Master Hoxide ha maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan kara fariinta waran loo soo diri karaa oo sidaan u dirsan kara garaac 133 kadibna raaci nambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 hadii aad dageysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka waa habeen jimca taariikhdan ay ku asteysan tahay 10ka bisha 4aad sanadka 2020 warka habeen mustaqbal waxaa soo saartay anigoo Simse Maxamed Cali aniga ayaan idin waramaya ku soo dhawaada qodobadii aad dhageysteen oo intaas ka faahfaahsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay kiisas cusub oo coronavirus ah waxayna sheegtay tirada guud ee dadka qaba COVID-19 ee Soomaaliya inay gaartay 22 ruux dhinaca kale wasiir dowladda wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas ayaa la xaqiijiyay in laga helay coronavirus Cabdullaahi Xuseen Cumar ayaa faahfaahinaya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warsaxaafadeed ka soo saartay xaaladii ugu dambeeyay ee la xiriira xanuunka COVID-19 saxaafadeedka wasaaradda ayaa u qornaa sida tan maanta oo ay taariikhdu ku beegantahay 10ka bisha 4aad sanadka 2020
waxaan xaqiijinaynaa in soo kordheen 9 xaaladood oo cusub oo laga helay xanuunka cudurka corona. Dadkan ayaa dhamaantood ah dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan dhawaan wax safar ah gelin. 6 kamid ah waa dad horey u la xiriiray qof kamid ah dadkii horey cudurkan looga helay. Waxaa kamid ah dadka maanta laga helay cudurkan 2 sargaal oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee uu saameeyo cudurkan 4 qof. Tirada guud ee cudurka corona laga helay ayaana waxay noqonaysaa 22 qof waddanka oo dhan. Sida hadda inoo muuqata, waxaa xanuunkii uu si aan yar ugu faafaya bulshada dhexdeeda. Waxaa aad u haboon in qof waliba oo inaga mid ah uu la yimaado taxadir dheeraad ah, lana raaco dhammaan fariimaha iyo talooyinka wasaaraddu ay bixinayso. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda maamul goboleedka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas, ayaa la xaqiijiyay in laga helay cudurka coronavirus, kaas oo lagu magacaabo Khaliif Muumin Tooxo. Wasiirka warfaafinta maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan ayaa xaqiijiyay in cudurka corona laga helay xildhibaan Khaliif Muumin Tooxo, sidoo kalena wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda maamulka Hirshabeelle ah. Sidoo kale, wasiirka waxa uu sheegay in xildhibaanka 2 maalin ka hor la keenay magaalada Muqdisho, isla markaana shirarkii ugu dambeeyey ee Johar ay ku yeesheen golaha wasiirada Hirshabeelle uu qayb ka ahaa. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo mustaqbal ay la xiriirtay ayaa iyana inoo xaqiijiyay in xanuunkan coronavirus laga helay xildhibaanka, isla markaana lagu karantiilay isbitaalka Martini ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo inta badan shaacisay kiisaska la xiriira COVID-19 ayaana weli shaacin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo coronavirus laga helay. Si kastaba, saacad waliba waxaa sii kordhaya tirada kiiskan dadka uu haleelayo, kuwa u dhimanaya iyo kuwa ka caafimaadaya, waxaana guud ahaan xaniban is-socodka dalalka caalamka sababo la xiriira waxyeelada ka dhalatay xanuunkan coronavirus. Waa maasanta Cabdullaahi Xuseen Cumar. Masaajidada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta la xiray, kuwaas oo aan lagu dukun salaadii Jimcaha. Ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska, ayaa maanta Muqdisho waxay ka bilaabeen qorshooyin dhowr ah oo looga hortagayo faafitaanka coronavirus. Xilli wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in dadka qaba COVID-19 ee Soomaaliya ay gaartay 22 ruux. Abshir Cabdullaahi Amiin ayaa faahfaahinaya. Masaajidda badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in aan laga dukan salaada Jimcaha kadib markii masjidyada qaar ay tageen ciidamo, isla markaana ay amreen in masjidyada la xiro. Degmooyinka aan maanta salaada Jimcaha laga dukan ayaa waxaa ka mid ah Wadajir, Xamarweyne, Hodan iyo degmooyin kale. Waxaana la sheegay in imaamiyada masjidyada lagu wargeliyay in la xiro si looga hortago cudurka coronavirus. Masjidyada qaar ayaa dadkii loo diiday inay ku dukadaan ayaa waxay sameeyeen banaanbax ay ugu soo horjeedaan in masjidyada la xiro, iyaga oo sheegay in aysan aqbalayn. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee xukuumadda Soomaaliya wali soo saarin warar rasmi ah oo ku aadan in la xiro masjidyada, marka laga reebo in ay horey u amartay in la xiro dugsiyada Qur'aanka iyo goobaha diinta lagu barto. Ciidamo dheeraad ah ayaa maanta la geeyay suuhdinta Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaana ciidamadaasi lagu amray inay fuliyaan amarada lagu joojinayo qaadka laga soo gudbinayo Ethiopia. Deegaanka Giriche ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta la geeyay ciidamo booliis ah oo la sheegay in ay la soconayaan dhaqdhaqaaqa degmadaasi oo ay suuhdin la wadaagto Ethiopia.
ciidamada cusub ayaa waxa ay la howlgal bilaabayaan taliyaha cusub ee deegaankaasi oo loo magacaabay waxaana islamaantu uu la wareegay xilka kadib markii laga bedelay taliyihii hore gaashaan le galad maxmuud oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo dhamme Cabdi Fajaax Maxamed Jaama taliyaha booliska Mantabaan oo munaasabadaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen isbeddelka lagu sameeyay ciidamada ku sugan suuhdinta Soomaaliya iyo Ethiopia waxayna amreen ciidamada booliska inay fuliyaan amarka iyo la dagaalanka qaadka laga soo gudbinayo Ethiopia oo maalmihii la soo dhaafay lagu gubeeyay qayb ka mid ah gobolada dalka maadaama si dhow Maleysiya uu ku soo galayay gudaha dalka laba xidig leh Maxamed Maxamuud Sheeraar taliyihii hore ee ciidamada booliska deegaankan ciidamada la geeyay waxa uu maanta xilka ku wareejiyay laba xidig leh Cabdullaahi Aadan Cumar oo sii wadi doona howlaha ka socda halkaasi taliyaha cusub waxa uu shacabka ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo la socodka waxyaabaha bulshada khatar u keeni kara maadaama deegaanka uu xiga suuhdinta Soomaaliya iyo Ethiopia markana dhageystayaal waxaan idin soo gudbinaynaa warbixin ka hadlaysa in coronavirus laga dhaxlay 8 arrimood waxa uuna saameyn toban ku yeeshay 210 dal Bashiir Maxmuud Yuusuf ayaa soo jeedinaya hogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa wareysi u siiyay warbaahinta Scopendia ee dalka New Zealand waxa uu kaga hadlay xaaladda saameynta taban ee laga dhaxlay cudurka coronavirus oo gaaray 210 dal Guterres waxa uu sheegay in adduunka oo dhan uu wajahayo xaalad cabsi dhibaato dhaqaale iyo xannibaad isu gudubka dhanka dadka ah waxaana uu sababta muuqata ee laga dhaxlay COVID-19 ku tilmaamay arintaasi marka laga soo gudbo dadka dhintay iyo kuwa bukaanada ah ee goobaha caafimaadka yaala waxa uu intaa ku daray in dadaalo kala duwan oo mid caalami ah iyo mid dalalka qaarkood ay wadaan oo laga hortagayo khatarta fayraskan inay socdaan sidoo kalena waxa uu sheegay in olole kala duwan ay wadaan dalalka kala duwan ee caalamka si bulshadooda ay ugu wacyigeliyaan khatarta cudurkan Antonio Guterres xogeyaha guud ee qaramada midoobay waxa uu qiray in culays caafimaad laga dhaxlay cudurkan maadaama aysan jirin walwal weyn oo sababi karay feejignaan laga galo cudurkan tan iyo aasaaska qaramada midoobay waa dhacdadii ugu xanuunka badneed ee dunidan soo martay waa cudur si fudud oo lama filaan ah u soo ifbaxay balse si degdeg ah ugu gudbay dalal iyo qaarado kala duwan ayuu yiri Antonio Guterres waxa ugu badan maskaxdaada ku soo dhacayo waa saameynta taban ee bulsho iyo tan dhaqaale waxaana ka dhashay hoos u dhac dhaqaale iyo shaqo la'aan soo wajahday dad badan oo noloshooda maareey jiray dunida oo dhan waxay indhahoodu qabtaan waa nabad iyo xasilooni qatar sida u weyn uma arkaan in si fudud cudurkan loola dagaalami karo oo maskaxda dadka kuma soo dhacdo ayuu yiri Antonio Guterres walwalka ugu badan ee xal in loo helo loo baahan yahay isla markaana uu sababay coronavirus waxa uu ku sheegay in 8 qodob oo la xakameeyo in cudurka wax looga qaban karo isagoo tilmaamay in 8 qodob ay sii taagnaan doonaan qodobka koowaad faafida COVID-19 waxay meesha ka saaraysaa aaminaadda shacabka maamulkooda waxaana ay u arkaan in aysan waxba ka qaban karin dhibaatooyinka la soo darsay iyo inay xal ka gaari karin arrintan isla markaana ay ku fashilmeen dowladaha labo caqabad dhaqaale waxaa isbeddel ku imaanaya ganacsiga iyo dhaqaalaha taasi waxay sababaysaa isla hadal ama buuq waxaa hoos u dhacaya horumarka dowladaha dhibka ugu badan waxaa wajahaya dadka jilicsan oo haweenku ay ka mid yihiin dumarka hoggaanka qoyskooda maaraynta nolosha wada wadamada colaadaha ka jiraan ayaa ugu daran dhibaatooyinkan 3 dib u dhigista doorashooyinka mana ahan in la qaado tallaabada caynkan oo kale waayo waxaa ka dhalan karta xiisad siyaasadeed oo wiiqi karta sharciga go'aanada noocan oo kale waxaa la sameyn karaa kadib wadatashi lagu soo afjaro is-afgarad ama heshiis mana ahan in siyaasiyiintu ay fursad ahaan ugu arkaan arrinta 4 meelaha isku dhacyada ka jiraan hubanti la'aan waxaa ka dhalan kara musiibooyin horseedi kara in laga faa'iidaysto dhiirigelinta qalalaasaha ama rabshadaha si jahwareer dheeraad ah ugu yimaado dadka
تاني وحي هرسيدي كرتا كعين ترابشادو اما بربر سيگارة دولدها كلا دوبانيكا سعودا شان هاليس تاركي حسادا ولي واميد نول او موقتا وحانا سورة قالا ان فرصاد اي هلان صاب لحريرتا دولدها داقالكا كلا جرا او اوود دودي او بيعيي عدركا مصيبادا نقضي والوالكا دادكا ايا كرليا عدركا فافا ايارقا حسادا او ديباتوني كودا قاريا لح لدنانتا ايا ديار سنان لانتا بحسن اي فافتانكا فيرسكا وحا اي داقادا افريسا دادكا بارا عدردا فافا او هلا فرصاد اي كو كردي كران قطر ايا والوالقلينتا بلشادا قود اي عالمكا تدبا حسادو وحي عرقلا دينيسا حالينتا غلافاتكا عالميكا تنقبلكا اي قرنكا waxay ka wicinaysaa wadadii loo baahnaa oo ay wax ku socdeen waxana adkaanaya xaalinta khilaafaadka isku dhacyada adduunka oo dhan waxa istaagay hawlihii nabadeed ee socday si looga soo wada jeesto meel dagaalka ka dhanka ah COVID-19 xafiisyadeena iyo howlwadeenadeena wanaagsan ayaa dareemaya saameynta culayska laga dhaxlay cudurka faafa ee COVID-19 xanibaada dhaqdhaqaaqyada isu socodka dalalka ayaa saameyn ku yeeshay hawlaha shaqo ee salka u ah xalinta khilaafaadka hawlaha diblomaasi waa qaybta dhinacyada socdaalka waxaana saameyn ku yeeshay xanibaada dalalka kala duwan 8 qodobkan waa mid aan meesha laga saari karin waayo cudurka faafa waxa uu caqabad cakiran ka dhigay hawlaha bani'aadanimo Antonio Guterres ayaa sidoo kale yiri waxa aynu aragnaa dhaleeceyn hadalo naceeb ah kuwa is ugaarsi ah iyo xaq jirinta kale ee doonaya inay ka faa'iideystaan xaaladda waxaan goobjoog u nahay takoorista dadka iyo dhibaatooyinka qaxootiga iyo barakacyaasha waxaana soo baxaya ififaalo soo koraya oo ah awood sheegasho warbaahinta iyo bulshadaba ah waraysiga xogiyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo dheeraa waxa uu qaybtan kaga hadlayaa dalalka colaadaha ka jira iyo sida ay u baahan yihiin in lagu garabsiiyo agabka caafimaad ee looga hortagayo faafida coronavirus aniga aqoonsanaya caqabada aan horey loo arag ee aan wajahayno 23kii Maarso waxaan ku baaqay xabad joojin caalami ah oo degdeg ah guud ahaan dalalka colaadaha ay ka jiraan taa badalkeed waxaan ku baaqay in la abuuro dadaalo dadka lagu gurmanayo iyo in la fududeeyo in dadka la gaarsiiyo gargaar lana furo meel la gaarsiiyo si gacanta dadka ugu nugul dhibaatooyinka musiibooyinka ah loo gacan qabto. Arintan waxa igu dhiirigeliyay madax dawladeed howlwadeena kala duwan oo u dhaqdhaqaaqa bulshada iyo hoggaamiye diimeedyo kala duwan oo caalamka idil iga soo wacay oo aan gudoomay wicitaanadooda ku saabsan bogaadinta laga soo bilaabo koonfurta Amerika ilaa Afrika, Bariga Dhexe ilaa Aasiya waxaynu aragnaa rabshadaha ka jira iyo heerarka loo marayo dhammaynta iyo la dagaalanka cudurka faafa oo isaga kala gudbay ayuu yiri Antonio Guterres waa uu sii hadlay waxauna yiri weli waa in aynu xusuusnaa xaaladaha maadaama wax kasta oo guul ah ay yihiin kuwa jilicsan oo si fudud dib loogu noqon karo khilaafaadku sanado soo jiitamay iyo aaminaad la'aanta ayaa sii seeta dheeraynaysa faafida coronavirus waxaana jira qaswadayaal badan oo fursad ka raadinaya khilaafaadka qaarkood waa ay sii xoogaysteen ayuu yiri Antonio Guterres xogiyaha guud ee qaramada midoobay oo wareysigaar bixiyay wakiilka qaramada midoobay ee dalalkaas waxa ay geed dheer imid gaabanba u koreen sidii looga gungaari lahaa helista xasilooni waarta oo nolol wanaagsan mustaqbalka jiilka yar u horseeda si ay dhammaantood u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin waxa uu dul istaagay xaaladaha dalalka koonfurta Suudaan, Mali, Soomaaliya, Colombia iyo Yemen waxaana dowladahaas uu ku sheegay inaysan isdhigan iyagoo la tacaalaya dhibaatooyinka dagaalada iyo colaadda ka jira dalalkaas haddana inay galeen feejignaan sare oo looga hortagayo cudurka faafa ee corona ugu dambeyn waxa uu dowladda Soomaaliya ku bogaadiyay agab caafimaad ee loogu deeqay oo ay u gudbisay dowlad goboleedyada iyo gargaar la geeyay Soomaaliland ee ka yimid Imaaraadka Carabta waraysiga xogiyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo intaa ka dheera waxa uu diiradda ku saaray ka fikirka mustaqbalka dalalka dhaqaalahooda hooseeya ee cudurka uu gaaray xaaladda bini'aadanimo iyo waxa uu ugu yeeray argagixisada dowladda Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaaday inay ku guuleysatay xabad joojin ay u sameysay beelahii dhawaan ku dagaalamay degmada Walaween
degmada Walween ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamay labo beelood oo halkaas u dhiga. Arintaas ayaa sababtay in gabi ahaan barqdhaqaaqa degmadaasi uu istaago isla markaana ganacsiga la xiro, halka dadka qaar ee dant yarna ay ka barakaceen guryahooda. Maxamed Awees Cali ayaa faahfaahinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guuleysatay xabad joojin ay u sameysay beelihii dhawaan ku dagaalamay Walween. Waxaa maalmihii la soo dhaafay halkaas ku sugnaa mas-uuliyiin ka kala socota dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed iyo kan Shabeellaha Hoose. Waxaa ina maanta shaaca ka qaadeen inay ku guuleysteen xabad joojin iyo dib u dejin beelo walaalaha oo ku wada dagaalamay degmada Walween ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa u sheegay dadka ku nool Walween inay ganacsigooda dib u furaan, sidoo kalena dadka ka barakacay colaadda ay ku soo laabtaan guryahooda, isla markaana arrintaas ay damaanad qaadayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qof walba meesha uu ganacsi ku lahay iyo meeshii oo maxaa la yidhaahdaa guri ku lahay, guryihiina iyo ganacsigiini waxaa damaanad qaadaya ciidamada waa ku laaban kartaan. Ma loo daba fadhiyo arrintaasi? Ma loo daba fadhiyo wax dhacay aa la xalinaya kadib aa la isku laabanaya? Ma loo daba fadhiyo? Taas dowladda damaanad qaadayso. Ciidamada xoogga waxay ku amran yihiin in ay amniga sugaan. Qof walba oo labada dhinac ka mid ah dhinaca uu jiray ha wargeliyo saraakiisha ciidamada. Taliyaha guutada waa kana ha u sheego halkaasaan deganahay, halkaasaan ku laabanayo hadho. Maanta wixii ka dambeeya qofkii qof dilaa reer hebel maahay, waa qof asagaa mas-uuliyadiisa qaadayo, asagaana lasoo qabaha. Cid difaaci karta oo qabiil ku difaaci kartana ma jirto. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Najax iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan ayaa iyagana si wada jira ula hadlay odayaasha labada dhinac ee dagaalka ku dhex maray degmada Walween. Walween waa meesha laga burburiyo cadowga Al-Shabaab, xarumihiis laga burburiyo. Waxaa jooga ciidan, waxaa jooga maamul, waxaa jooga dowladdii oo dhan. Ma doonayna inaan nagu mashquuliyo waxaan maano badan ku fadhiinin oo dadkeena 24 saac laamiyadan lagu dildilay. Ma doonayna anaga ninkii wadan waaba ku daraynaa. Haddaaba idin sheegayna, haddaba idinkama qarin in ogaada, idinkama qarin. Haddaad weli ku fikiraysid dadka masaakiinta jididka maraya inaad laysid, haddii weli ay wax kaaga dhimin yihiin dhiig kale inaad sii daadiso, ilaahay ballankiisa waaye dowladda isla socotaa ku qabanayso. Marka idinka waxaa laidinka rabaa inaad ka mas-uul noqotaan wixii hadda ka dambeeyo, inaan meeshan wax ka dhayn deegaankan. Hadday dhacayaanna awalba raalli kama ahayna inaad raalli ka noqoto. Ciddii wax samaysana inaad ku soo wareejisaan ama aad dhahdaan annaga allah nala og ninkaasaa waxaas dembigaas galay. Ciidamada qalabka sida ayga raadsanaya ninkii soo qabanayo. Codadkaas aad maqlaysaanna waxay kala ahaayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan. Codadkoodana waxay u dambeeyeen warkii wariyaheenna Maxamed Awees Cali. Guud ahaanna waa anaga intaas. Warka habeen ee mustaqbal waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkeenna.